بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يا لي مروين هاتنا كسر دواد عشر كي أفري سديتنات on strike practice and progress Basmin have decided to go on a strike next week. The strike is due to begin on Tuesday. No one knows how long it will last. The Basmin have stated that the strike will continue until general agreement is reached about pay and working conditions. Most people believe that the strike will last for at least a week. Many owners of private cars are going to offer free rides to people on their way to work. This will relieve pressure on the trains to some extent. Meanwhile, a number of university students have volunteered to drive buses while the strike lasts. All the young men are expert drivers, but before they drive any of the passes, they will have to pass a special test. The students are going to take the test in 2 days' time. Even so, people are going to find it difficult to get to work. But so far, the public has expressed its gratitude to the students in letters to the press. Only one or two people have objected that the students will drive too fast. Ardada qiimaha iyo qayaha la xaw 10ka kana waxa uu ku dhisan yahay sharciiga loo yaqaan ama ku noqoshada sharciyada review tenses ayuu ku dhisan yahay sida awgeed waxaan isku day doonaa inaannu sharaxno hadii rabbiga awood leh uu ka raali noqdo on strike Strike macnihiisu waxa weeye shaqo joojin ayaa la yiraahdaa. On waxa weeye preposition waa meeleeye. On strike shaqo joojinta iyadoo on lagu jiro strike shaqo joojin. Basmin darewalada baska ama nimanka basku have decided waxay go'aansadeen to go inay aadaan on strike shaqo joojin inay aadaan ayay go'aansadeen. Waa goormee next week toddobaadka soo socda The strike shaqo joojintu is due to waxay xiriir la leedahay waxay la xidhiidhaa amaba waxayba tahay shaqo joojintu began inay bilaabato on Tuesday maalinta khamiista ah Tuesday waa khamiis laakiin on marka lagu daro meelayahaasi prepositionka grammarka wuxuu tilmaamayaa in maalintaasi ay maalin go'an tahay oo ah khamiista soo socota aan loo dhaafayn. The strike shaqo joojintu is due to waa in ay begin bilaabataa on Tuesday, maalinta khamiista ah. No one, qofina, knows ma garanayo how long, muddada dheer ama inta ay la eg tahay muddada it shaqo joojintaasi will last ay dhammaan doonto ama ay soo afjarmi doonto qofina garan maayo. Dabcan ilaahay uu garanayaa. The Basmin, nimanka basku ama darewalada basku have stated waxay sheegeen that in the strike shaqo joojintu in ay will continue socon doonto until ilaa iyo general agreement heshiis guud is reached la gaadho general waxa weeye guud agreement waa heshiis ilaa iyo heshiis guud la gaadho shaqo joojintu in ay socon doonto heshiiskaas guud oo about ku saabsan bay bixinta and working iyo shaqeynta conditions shuruudaha macnihi ilaa iyo la gaadho heshiis guud oo ku qotoma bixinta iyo shaqeynta shaqada iyo mushaar bixinta weeye marka pay and working macnihi shuruudaha shaqo iyo mushaar bixineed ilaa iyo la gaaro shaqo joojintu heshiis ku qotoma way socon doontaa weeye aan ku noqdo jumladaasi si ay u jilicsanaato Basmin darewalada baska have decided ayaa go'aan ku gaaray to go on in ay aadaan ama ay sameeyaan strike shaqo joojin next week toddobaadka soo socda
ده استرايك شق جوجينتو استديوتو وحي حرير للاذا هاي اما وابا اني اهاتا بيجين ميد بلابا نيسا وان اي بلابا تا شق جوجينتو on Tuesday خميستا نو وان قفنا ناو اسما قرانا يو هاو لونج مدادا ان لأك it will last اي دامان دون تا شق جوجينتاسي ده بس مين نمانك باسكو هفر استيتد وحي شاقين that the strike in Shaka Chochintu will continue as undonto until Elaiyo general agreement Elaiyo heshiis guud is reached laga gaariyo heshiiskaas guud oo about ku saabsan ama ku qotama pay and working conditions shuruudaha musharbixineed ama shuruudaha shaqo iyo musharbixineed most people dadka intii si badan believe waxay rumaysan yihiin dadka intooda badan waxay rumaysan yihiin that in the strike in shaqo joojintu will last a dhamaan doonto for at least ugu yaraan ay ku dhamaan doonto macnaheedu will last a dhamaan doonto for ay ku dhamaan doonto way marka preposition kaas for meesha uu soo galo most people dadka intii si badan ama dadka intooda badan believe waxay rumaysan yihiin that the strike in shaqo joojintu will last ay ku dhamaan ay dhamaan doonto for ay ku dhamaan doonto at least ugu yaraan a week todobaad in ay ku soo afjarmi doonto ugu yaraan bay rumaysan yihiin dadka badan many owners milkiilayaal fara badan owners waxa lagu macneeyaa milkiilayaal many owners milkiilayaal fara badan of private cars oo baabuurta qaaska ah leh are going waxay doonayaan to offer in ay ku hadiyadeeyaan in ay ku متدوعيان أوفير إرغاسي بلنغات متدوعين سين سي معني بلاشة أيال قو معنى يا many owners ملكيليال فرابدن of private cars أو قواردي قاسالة are going وحي دونيان to offer إن أيكو متدوعيان free rides قادتان لعقل آن أما قادتان بلاشة free وبلاش rides نوحال قو معنى يا معني فوليد فرس كمركا فولي سيد أوكله ريد بعد استعماله سا رتيجا سيد أوكله قاريجا سيد أوكله مركا ريد أرجع سو حوي فوليتان مركا ماشان فوليتان هاد قف كمركا بابور معني الفولين سيو أما الله صارو ولا قاعد يسومان ها many owners ملكيليال فربدن of private cars أو جواردي قاسلة are going وحيدونيان to offer إن أي مكم إن أي متدوعيان أي كم متدوعيان في free rides ها معني قادتان بلاشة أي تو أي دتك كو قاديان people دتك on their way معني دتك كو صعدة ودوين كودة to walk أي شقدة دتك ودوين كودة شقدة أصعدة بيدونيان إن مركة أي سي صعدان أي قادان سي بلاشة أي كو قادان this بلاش كو قادي دتان أي دتك ودودة سي مريا أو شقوين كودة كو سي صعدة بلاش كالوغو قاديو will relief وحي نص ونقن دونتا وحي معني نصيحة ونقن دونتا براشر عدادسك on the trains اي ترانادا سارن اللين ترانادي هدي بساسكي اي استاغين عدادس باسارن او دادكا كو بادن سيدا اوغي هدي داد ملكيليال او سي بلاشا كو قادي يالهلا دادكا بلاش كو قادي داسي will relief وحي نص ونقن دونتا براشر عدادسك on the trains اي ترانادا سارن ayay macnihi nas u noqon doontaa waxayna nas ugu noqon doontaa to some extent ha xoogo xad ah ilaa xad meanwhile hadaba intii macnihi arintaas ay tahay way shaqo joojinta iyo gurmadka meanwhile hadaba a number tiro of university students ee ardada jaamacadaha ah have volunteered to ayaa si bilaash ah ayaa si iska wax u qabsasho ah drive ku kaxaynaya basaska while inta the strike shaqo joojintu lasts ay dhamaanayso a number of students arday fara badan oo jaamacadaha ah have volunteered ayaa ku gargaaray ayaa si iska wax u qabsa ah ugu gargaaray to drive buses inay basaska u wadaan ama ay ugu kaxeeyaan while intii the strike shaqo joojintu lasts ay soo afjarmi doonto ama ay soo idlaan doonto arday ayaa si mutadawacnimo ah macnihi u kaxeynaya basaska
all the man the young mean nimanka yar yari waa ardada ee are expert drivers waa darewallo qubara ah waa darewallo qabiirin ah but like he say before kahor inti they iyagu drive ay san kaxayn any of mid kamid ah the buses basaska midna basaska intay san kaxaynin they will have waxa iyagu ay noqon doonta to bus wa in ay they will have to waxa ku waajib noqon doonta way waxay noqon doonta bus in ay ka barmoosan ama ay ka gudbaan a special test imtixaan qaasa wa in ay ka gudbaan ama ay ka barmoosan imtixaan qaasa kor intii basaska midina ay san kaxaynin the students ardaydu are going waxay doonayaan to take inay qaataan the test imtixaanka inay galaan bay doonayaan in 2 days laba maalmood time in 2 days time laba maalmood gudahooda in imtixaanka ay galaan bay doonayaan even so xataa iyadoo sida ay tahay oo imtixaanka aysan galin weeye oo macnihii xataa iyadoo ardadu ay basaska kaxaynayso weeye cafwan iyadoo xitaa ardadu ay basaska kaxaynayaan oo macnihii tareennada culayskii uu saarnaa ay wax ka fududaynayaan people dadku are going waxay macnihii to find are going waxay u socdaan to find inay helaan macnihii dadku waxay ka helayaan it difficult culays ayay kala kulmayaan to get in to get to work in ay shaqada macnihii qabtaan shaqadii inay tagaan culays bay kala kulmayaan iyadoo arday bilaash basaska ku kaxaynaysa la helay xataa but like he say so far maraan dhaweynba the public bulshadu has expressed waxay macnihii qayaxday waxay qayaxday it is gratitude bulshadu waxay qayaxday abaal gudkeeda abaal celinteeda ayay qayaxday ama bogaadinteedii ayay qayaxday tu ay bogaadintaasoo ay u waddo the students ardada in iyadoo bogaadintaas ay ku qoran tahay letters warqado tu waraaqahaasoo macnihii ku soo baxaya the press warbaahinta ama jaraa'idka macnihii bulshadu maraan dhaweynba maadaama ardadu ay isxaan weyn u falayso bulshadu waxay qeexday bogaadinteeda ayay qeexday bogaadinteeda ee ardada u bogaadinayso ayay qeexday bogaadintaas ardada ay u bogaadinayso oo ay ku soo qorayaan ama ay ku soo qoreen waraaqo lagu daabacayo warbaahinta ama jaraa'idada only qura one hal keliya hal or two ama labo people dad ah qura qof iyo labo ama labo qofood ama hal qofood ama hal qofood ama labo qofood ayaa dadka ka mid ah have this objected kasoo horjeestay that the students in ardadu will drive ay kaxay macnihii ay kaxayn doonaan too fast si dheereysa inay u kaxayn doonaan hal ama labo dad ah ama qof ayaa kasoo horjeestay in ardadu si dheereysa ay baabuurta u kaxayn karaan oo waqtigooda ku gaarsiisa shaqadii xilligii loogu talagalay on strike waxaa weeye shaqo joojin bus mean darewallada baska have decided waxay go'aan ku gaareen waxay faysaleeyeen to go on in ay aadaan strike shaqo joojin next week toddobaadka soo socda the strike shaqo joojintu will is due to waa in ay ahaataa begin mid bilaabanaysa on Tuesday maalinta khamiista go'an no one qofina knows ma garanayo how long it will last inta ay ku dhammaan doonto ama ay ku soo afjarmi doonto shaqo joojintu the busmen nimanka baska ama darewallada baska have stated waxay sheegeen that the strike in shaqo joojintu will continue ay socon doonto until ilaa iyo general agreement heshiis guud is reached la gaadhayo oo heshiiskaasoo guud about ku qotoma bay and working condition is shuruudaha shaqo iyo mushaar bixineed most people dadka inta badan belief waxay rumaysan yihiin that the strike in shaqo joojintu will last ay dhammaan doonto for ilaa at least ugu yaraan a week toddobaad many owners milkiilayaal fara badan of private cars oo gawaadhi qaasa leh are going waxay doonayaan to affair inay ku sadaqeeyaan ama ay ku mutadawaceeyaan free rides qaaditaan ama lifti bilaasha to people dadka on their way to work ee shaqooyinkooda kusii socda
This will relieve tani waxay nas u noqon doonta pressure cadaadiska on the trainees ee tareenada saaran to some extent ilaa had. Meanwhile hadaba a number of university students arday fara badan oo jaamacadaha dhigta have volunteered ayaa ku sadaqeeyay ama si iska wax u qabsa ah ku ergaday to drive buses inay baska u kaxeeyaan while inta basaska u kaxeeyaan while inta the strike shaqo joojinta lastis ay kasoo afjarmi doonto ama ay kasoo afjarmayso. All the young men, dhammaan ardada yaryarka ama nimanka yaryarka are expert drivers waa darewallo qabiiriin ama qubara ah, but laakiinse before they drive ka hor intaysan kaxeynin any of the buses mid ka mid ah basaska they will have to pass waa inay ka gudbaan a special test imtixaan qaasa. The students ardaydu are going waxay doonayaan to take inay qaataan their test imtixaankoodu inay galaan in 2 days time laba isbuc gudahooda. Even so xitaa iyadoo ardadu ay basaska kaxeynayaan people dadku are going to find it difficult dadku dhibaata ayay kala kulmayaan to get to work inay shaqada macnihi qabtaan. But laakiinse so far maran dhoweyn the public bulshadu has expressed waxay qayaxday it is gratitude bogaadinteeda ama hambalyadeeda ayay ku qayaxday to the students ardada in letters to the press waraaqo jaraa'idka lagu daabacayo ama ku soo baxaya. Only one or two people hal qof ama laba qof ayaa have objected ayaa dadkii kasoo horjeestay that the students in ardadu will drive too fast ay u kaxayn doonaan si waqtiga ku siman. Prices waxa weeye ee gaaban ka jawaab baalgur su'aalahani not more than waxaan ka badnayn 80 word 80 eray describe qeex baalguri that what will happen waxa dhici doona oo ah simple future tennis tenniska shanaad ee afka ingiriiska ugu dhibka badan ku qayax baalguri next week todobaadka soo socda. Right qor baalguri two different paragraphs laba qormo oo kala gadgadiisan qor marka lagu leeyahay qor waxa dhici doona macnihi ma ahan qaybka lagama hadlayo arinta ilaahay lama faragashan laakiin waxaa loola jeedaa qor jumlado qor oo ku qotoma mustaqbalka macnihi erayada soo socda ama hadallada soo socda. Right qor baalguri two different paragraphs laba qormo oo kala duwan qor using adigoo isticmaalaya the points tilmaamaha and connections iyo isku xidhada given below ama nudayaasha hoos lagugu siiyey. Connections waxa weeye isku xirayaasha points tilmaamayaasha connections macni laba qaybo oo kala duwan ayaad u qoraysaa. Tusaale haddaan soo qaadano halkan number 1 waxaa ku qoran number 1 bus means strike shaqa joojinta nimanka baska ama darewalada baska beginnings wuxuu bilaabanayaa Tuesday khamiista oo kale. Maxaan leenahay? Waxaan leenahay bus mean the strike. Waxaan leedahay the strike shaqa joojintu of the bus mean ee nimanka basaska ama darewalada basku is due to begin waa inuu bilowda on Tuesday talaadada oo kale sidaasaad isugu xidhaysaa. May last wuxuu dhammaan karaa a week todobaad. Maxaan leenahay meeshaas? Which will last, which baad ku xiraysa, which kaaso will last dhammaan doona ama which may last kaaso dhammaan doona a week todobaad. Because of this tani sababteeda ama wada tani car owners raids maxaan leenahay marka because of this iyadoo tani ay jirto shaqo joojin ay jirto many private owner cars many owners of private macnihi cars milkiilayaal fara badan oo baabuur macnihi khaasa leh oo verad waxay ku ballan qaadeen free raids qaaditaan macnihi bilaasha saasaad isugu xiraysaa. Jumladda soo socota ee afraad tusaale ahaan macnihi waa kusoo siiyaadaa dhammaystiraya people going work dadku shaqay u socdaan university students ardada jaamacadaha volunteered buses ayaa basaska macnihi si mutadawacnimaa two iyo who labadaasi wada ayaad maraysaa bus special test imtixaan qaasa ka gudbid but though iyo despite the fact that bedelka taasi xaqiiqda public grateful bulshada aad bay ugu faraxday only that only one or two objected too fast except for who that saasaad isugu xiraysaa. Composition is waxa weeye curin. Right qor baa lagu yiri two paragraphs laba qormo in about ee ku saabsan 150 words boqol iyo konton era using adigoo isticmaalaya the ideas given below jumlada hoos lagugu siiyey. 1 co the strike shaqo joojintu began way bilaabatay dash dash the students ardadu maxaa leedahay tusaale hal baan ku siinayaa ee labo inta kale adigaa laga doonaya inaad dhamaystirto waxaa leedahay the strike shaqo joojintu began way bilaabatay and the students baa leedahay angeli ardaduna drof waxay u kaxeeyeen badly si xun bay u kaxeeyeen
Though inkastoo meeshaas doo geli the buses basasku were seldom inkastoo basasku ay dhif ahayd seldom waxa lagu macneeyaa dhif riir bay la mid tahay ay dhif ahayd on time inay ku tagaan waqtigii loogu talagalay inta kale adaa dhammaystiraya dash oven badana crowded bulshadu xoomid dash the public macnihii publicada dadweynuhu complained cabasho way cawdeen dash the busmen nimanka basasku were pleased way qanacsanaayeen the students ardadu threatened waxay ku hanjabeen to go on strike inay shaqo joojin aadayaan dash they did so meeshaas u dhammaystay if they did so hadday sidaa sameeyaan way if hadii they did so ay sidaa sameeyaan ay sameeyeen dash this tani angered the busmen nimanka macnihii darawalada baska ka xanaaqay huu kuwaaso returned to work shaqada ku soo laabtay iyo lamid ah letter writing warqadaha sida loo qoro ingiriisiga baro the conclusion gabangabada complete ku dhammaystir baa lagu yiri the following sentences jumlada soo socda I anigu shall be looking waan eegi doonaa waan sii eegi doonaa waa sii dhugan doonaa waa sii fiirin doonaa waa sii damoon doonaa I'm very sorry aad baan uga xumahay for arrintaa darteed I hope waxaan rajaynayaa you will adigu I wish anigu waxaan rajaynayaa you waxaan ku rajaynayaa adiga saas please fadlan give see baa lagu yiri give see my iyo wixii lamid a waraaqaha marka la qorayo sidaasi waa inay u muuqdaan baa lagu yiri soo rag warqadda baga labaad key structures furayaasha dhismooyinka what will happen maxaa dhici doona waa simple future tennis tenniska shanaad afka ingiriiska key structure 35 fura dhismeedka 5 iyo 30 or ama 93 ama 93 ama 149 iyo 149 intaas ka eg exercise layliyo wey underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira wija ficiladaasoo tel as annaga inoo sheega what will happen waxaa dhici doona b give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxda c of the verbs ficilada in brackets ee qoyseen ku jira do not refer to dib ha ugu noqon baa lagu yiri ama ha ugu laaban to the passage qormada until ilaa iyo you finish adigu aad dhammaysid the exercise layliga ilaa adigu aad soo afjartid qormada dib ha ugu noqon maxaa yeelay haddii aad dib ugu noqoto imtixaan baal adigu aad iska qaadaysaa adiga ayaa isqayaanaya adiga ayaa isqishaya weeye saa awgeed haddaad doonaysa inaad waxbaratid waa inaad adigu adoonan dib ugu noqon macnihii aad ka shaqaysaa layliga kan basmin darawallada baska have decided waxay go-aan ku gaareen to go on inay aadaan on strike shaqada next week toddobaadkii lasoo dhaafay qormadan waa soo aragtay the strike shaqa joojintu isduto waxay xiriir la leedahay begin inay bilaabato on tuesday talaada ee khamiista waa in sorry maantoo dhan tuesday waxaan ku sharaxayay khamiis ayaan ku sharxayay tuesday waa salaasada ama talaadada thursday weye khamiista cafwan bili aadamku waa khaldame ebe ayaa ah magafe sidaas darteed thursday ma ahayne waa tuesday salaasada the strike shaqa joojintu isduto waa inay ahaataa begin inay bilaabato on tuesday salaasada no one qofina nawis ma garanayo how long it last inta macnihii ay socon doonto last sideeda waa lagu dayn karaa ama lastisaa leedahay no one qofina nawis ma garanayo how long inta it will last macnihii shaqa joojintaas ay kusoo afjarmi doonto haddaad tiraadid sideeda waa ku dayn kartaa the busmen darawallada basku have stated waxay sheegeen that the strike in shaqa joojintu continue maxaan leenahay simple future ana laga doonaya waxaan leenahay the strike shaqa joojintu will continue inay sii socon doonto until ilaa iyo general agreement heshiis guud rich maxaan leena rich meesha iyada waxaa lagaa doonayaa simple future tennis ma ahane simple present tennis oo basi voice ayaa lagaa doonaya waxaan leenahay until ilaa iyo general agreement heshiis guud is reached laga gaarayo about heshiiskaas guud oo ku saabsan bay and working conditions shuruudaha shaqo iyo mushaar bixineed most people dadka intiisii badan belief waxay rumaysan yihiin that the strike in shaqa joojintu last maxaan leenahay will last ay kusoo afjarmi doontaan leenahay simple future tennis for a week toddobaad many owners milkeelayaal fara badan of private cars ee gawaadhi qaasa leh ofeer maxaan leenahay many owners of private cars milkeelayaal fara badan oo baabuur qaasa leh will ofeer simple future tennis ayaa ku matadawici doona amaba
overt haddii doontid simple present tense aad ka dhigi kartaa. Waxaan leedahay milkiilayaal fara badan oo baabuur khaas leh, overt waad dhigi kartaa. Amaba going present continuous tense aad isticmaali kartaa. Are going waxay doonayaan over in si bilaash ah ay ku mutadawiceeyaan. Free rides macnaheedu qaadid bilaash ah. Maxaan leenahay markaasi free rides to people dadka on their way ku socda to work shaqadooda jidkooda shaqada. This tani relief maxaan leenahay will simple future. This will relief tani waxay yarayn doontaa ama ay nas u noqon doontaa pressure cadaadiska on the trainees trainada saaran to some extent ilaa xad. Meanwhile inta lagu guda jiro a number of students inta macnaheedu shaqo joojintaas lagu guda jiro a number of students arday fara badan oo jaamacadaha university students have volunteered ayaa ku ergaday to drive inay kaxeeyaan basaska while into the strike shaqo joojintu lasts ay dhammaan doonto. All the young men dhammaan nimanka yaryari are experts waa qubaro drives are expert drivers waa darewallo macnaheedu dhanka basaska ama kaxeynta basaska macnaheedu darewallo ku ah. But like before they drive sideedaa ku daynaysaa ka hor intaysan kaxayn any of the buses mid kamida basaskana intaysan kaxayn basna intaysan kaxayn they iyagu have to maxaan leenahay they will have to waa inay gudbaan baa leedahay they will have to pass waa inay gudbaan a special test imtixaan qaasa the students ardadu will take waxay qaadan doonaan ama ay geli doonaan the test imtixaanku ama are taking waa dhigi kartaa present continuous tense ka dhigi kartaa waxay galayaan the test imtixaanka in 2 days time laba maalmood gudahooda even so xitaa iyadoo ardadu ay basas kaxaynayso people dadku fine maxaan leenahay are finding it difficult dhib ayay kala kulmayaan to get and to work inay shaqada qabtaan but laakiinse so far maran dhowayn the public bulshadu have expressed ayaa qayaxda it is gratitude hambalyooyinkeeda ama bogaadinteeda to the students ardada ay ku bogaadinayso in letters to the press waraaqo ay macnaha bogaadintaasi ku soo dirayaan joornaalka lagu daabacayo only one or two people laba qof ama hal qof ama laba qof oo dadka ah objected ayaa kasoo horjeesiday the students in ardadu drive will drive ayaa leedahay u kaxayn doonaan too fast si dheeraysa special difficulties waxyaabaha qaaska adag weeye study bara ayaa lagu yiri the words ereyada order qaabka ereyada baro in the following sentences jumladaha soo socda people dadku are going to find waxay ka helayaan it difficult dhib ayay kala kulmayaan to get to work inay shaqadii qabtaan ama ay shaqadii tagaan wey he isagu thought wuxuu u malaynayay ama wuxuu daniyay wuxuu macnihii ku fakarayay it easy inay fududdahay to pass in laga gudbayo the examination imtixaanka in uu si fudud uga gudbayo ama looga gudbayo isagu u malaynayay he isagu considered wuxuu tixgeliyey it wrong si khalad ayuu u tixgeliyey that in she would have to wait ay tahay inay sugi doonto ayuu si khalad u tixgashaday I feel anigu waxaan dareemayaa it right sax baan dareemayaa that he should be punished in macnihii la ganaaxi doono ama la ciqaabi doono sax baan macnihii u arkayaa sax baan u dareemayaa I think waxaan u malaynayaa it wrong khalad baan u arkayaa for people dadka to believe inay rumeeyaan like that taas oo sidaas oo kale inay wax u rumeeyaan exercise lately supply galgali baa lagu yiri the missing parts qaybaha macnihii maqan in the following sentences jumladaha soo socda your sentences jumladahaagu must be similar waa inay la mid noqdaan baa lagu yiri in the form qaabka to those given above ee kor lagugu soo siiyey ama lagugu soo tusay waa inay ahaadaan adaa ka shaqaynaya he thought it wuxuu isagu u malaynayay tusaale ahaan kor maxaa lagugu soo siiyey people dadku are going he thought it isagu wuxuu u malaynayay easy fudayd to pass inuu si fudud uu kaga gudbayo the examination waxaad dhigi kartaa he thought isagu wuxuu u malaynayay it not easy inaysan fududayn buu u malaynayay inaysan fududayn that he could not be persuaded wrong macnaha inaan qalad si fudud aan looga dhaadhicin karin inay fududdahay buu u malaynayay oo kale aad dhigi kartaa he isagu finds it necessary laga maarmaan buu u arkayaa that in dash dash adaa dhammaystiraya
dash dash to find a job shaqo she iyadu thinks waxay u maleeyneysa it important in a muhim time dash dash for him is so to wait so long inu sugumto dher dash dash a good thing shay fiican that dash ku soo noqo markale casharka on a strike bus mean nimanka baslayaashu ama darewaladu busku have decided waxay go'aan ku gaareen to go on a strike inay shaqo joojin aadaan next week toddobaadka soo socda the strike shaqo joojintu is due to begin waa in ay ahaataa on tuesday mid bilaabanaysa khamiista talaadada no one qofina knows ma garanayo how long it will last inta ay ku soo afjarmi doonto the busmen basaska ragga wada darewallada af stated waxay sheegeen that the strike in shaqo joojintu will continue ay socon doonto until general agreement ilaa heshiis guud is reached about laga gaadhayo pay and working conditions bilbixinta iyo shaqooyinka shuruudahooda most people dadka inta badan believe waxay rumaysan yihiin that the strike in shaqo joojintu will last ay dhammaan doonto for at least ugu yaraan a week toddobaad many owners milkiilayaal fara badan of private cars ee baabuur khaasa leh argooyin waxay doonayaan to over inay ku gargaaraan ama ay ku mutadawaceeyaan free rides qaaditaad bilaasha to people dadka on their way ee ku socda wadada waag shaqooyinkooda this will relieve tani waxay ka yarayn doontaa cadaadiska ama tani waxay nas u noqon doontaa pressure cadaadiska on the trains ee tareenada saaran to some extent ilaa iyo xad meanwhile intii lagu guda jiro hawsha tan haddaba a number of university students arday fara badan oo jaamacadaha ah volunteered ayaa ku gargaaray ama ku mutadawaceeyey ama si iska wax u qabso ah to drive u kaxaynaya buses basaska while the strike intii shaqo joojintu lasts ay kasoo afjarmayso all the young men dhammaan nimanka yaryar are expert drivers waa darewallo kubara ah but laakiinse before they drive any of the buses intaysan kaxayn midina basaska they will have to pass waa in ay ka gudbaan a special test imtixaan qaasa waa inay ka barmoosaan the students ardaydu are going to take the test imtixaanku waxay galayaan in 2 days time waxay qaadanayaan imtixaanka laba maalmood gudahooda even so xataa iyadoo sida ay tahay people dadku are going waxay doonayaan dadku waxay to fine ay ka helayaan it's a difficult si adag dhib bay kala kulmayaan to get to work inay shaqooyinkoodu qabtaan oo shaqooyinkii qabtaan weeye ay tagaan but laakiinse so far maran dhoweynba the public bulshadu has expressed waxay qayaxday it is gratitude bogaadinteeda ayay ku qayaxday to the students ardada in letters waraaqo to the press ee warbaahinta only one or two people hal qof ama laba qofood ee dadka ka mid ahi have objected ayaa kasoo horjeestay ama lid ku noqday dhan ka noqday that the students in ardadu will drive ay u kaxayn danto too fast si dheeraysa ardada qiimaha iyo qaayaalahow ee casharkii 48aad practice and progress new concept english book halkaas ayuu inooga dhan yahay ee casharkan casharka xiga haddii ka horna la kala qaato nafta la isu dhiibaya ee dardaarankeennaga waxaa weeye naftaydii waxaan u dardaarmayay ugu horreyso cabsidana rabbi ka cabsiga maxaa yeelay dhammaanteenna safka geerida ayaanu ku wada jirnaa ee warankii israa'iil ayaana inugu dul walaclaynaya ka hor casharkan casharka xiga haddiina la kala qaato nafta la isu dhiibaya la isma siine dhammaan mudanayaal iyo marwooyin ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa idam alle jannatulfardows xawdkii nebi maxamed fardowsa arday fardowsa